بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميلة شوكتان بولا يالكسو دوادا موقال كان أعربا إنان كهدلو قصيد عجيب وحكمة بضني أي كترتو أعربنه inaynu xikmadda ku dhex jirta ka qaadanno oo ka faa'iideysano. Qasiidadan yaa tiriyay ama gabaygan yaa curiyay? Waa imaam weyn oo ka mid ah a'immada ugu waaweyn diinta Islaamka, ama dadka culimada ahee ugu aqoon yahaysan culimada Islaamka. Waxaa la yidhaahdaa imaamka Imaamu Shaafici. Waad maqasheen madhabka Shaafici? Soomaa Soomaalidu waxay haysataa madhabka ahee Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Imaamu Shaafici waxaa la dhihi jiray magaciisa محمد بن إدريس الشافعي. محمد بلا ديجر أن إمام كاسي مركا أبوان نوا هوانو قبينا واترينجر دا علمي غانا ميشوكا قاعدة والا قرانين محوي لها الطبي سوغو إنوغا ورمي حكمته سي عن ربنا كفايدة سنو وحولي دعي الأيا ما تفعل ما تشاء وضب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهواء لجلدا وشيمتك السماحة والوفاء وحولي إمامك وين دع الأيام تفعل ما تشاء مالمها أغتك واحد دونان هفلان مالمتو واحد دون تاسميس يعني فرها كقاد أدوها فرقلين مالموها وحا دعايا مستقبل كدعي دونا وطب نفسا إذا حكم القضاء هكو نية سمو ونية دادو هكو دكت حكمك وحكومة قضاها إيا قدر كالرب إلهي وحو قدر إيو إنو قدر أما إنو حكومة نفتادو هكو كالصونا تورا لهكو أهاتو ولا تجزع لحادثة الليالي مصيبة تماتنا هكو نية شبن هكوني يتشابين أو إن هكور ور مصيبة دو مركا كوكور دعضو والبهار إيا مروغي أروغي تيران يعني كوكور دعنو نية تشاب يعني كوكور دعن سبب توا محاي دي مصيبة كستبوا لغا قدبابو هوري فما لحوادث الدنيا بقاو مصيبة كستور دعضابا وامد آن باقي أهينو أو وامد إسباد بدلي سا الدنيا دهني هداي مانتا هديك كوهاي ستو بريبت كا بوكسن دون تاوي سبحان الله وكن رجلا على الأهوال جلدا نين رغا نقو ودي باتاي دا يا مصيبة دا او نقو نين رغاد او أتكا استو جلدا نادق او أتبرا دا يقل او أهو بوكي وشيمتك السماحة والوفاء صفة دا أتكو صفاي سنته دادكو كوكو يقانان وين نقو تا ديق سنين مدا إيا بلنوفين تا وإن كثرت عيوبك في البرايا هذه عيبها أي دوني ذا أوردن أي يالان هذه اللي قفة دي حدي اللي قفة اللي قفة شلي عيبة بدن أدلا ده هي قل دلولوين بدن وسرك أن يكون لها غضاء أو أتعشاي أما يكون فرحات قلي نيسو إن عيبها دبوشو محاد سمين محاد سمين نيسا مرك وحكولي تستر بالسخاء فكل عيب كو أستر وكمركا وحويان كو قري عيبهاجي بالسخاء ديقسنمو فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء عيب كستوحا قرية سيدة اللي يري ديقسنمو ده مركا هدي ماركتا عيبهاجو بدنيهين قف ديقسي النقو قف كعنفر النقو فحل النقو هدي توق أهيد oo toogonimo lagugu eedeeyo ama dambiye aad gashay laakiin aad deeqsi tahay insaanku deeqsinimadaas soo sii xasuusanaya ceebahaagi oo dhan maxaa sii daboolaya subhanallah deeqsinimada iyo gacantaada furan ba marka sii daboolays waxa kale uu ku yiri walaa turi lil aadi qad dhullan fa inna shama tatal aada balaa'u qof cadowgaaga ah ama nacab kugu ah oo ku nacab ku xaasidaya ha tusin weliga dulinimadaada adoo hooseeya ha tusin nuqdatu dacfi goldoloolladaada yaryar ha tusin
فإن شماتة الأعداء بلاء محايا لي ويرسي وكوكو ويرسي عدو وحوي بلايا ومصيبة بلايا ويهن مركا قفك دي عدو وحا مركا مصيبة دا أمر ليبتو كوكو دعدو كوكو فرحيا مركا أدقو ليستنا ونحيا مركا لباتا دا دها أشيقن أو هتوسن قف عدو كوكو waye wuxuu dhici karaysa inuu haa uu kugu weersado ayuu yiri waxa kale uu wala tarjus sam sax wala tarjus samahata min bakhil qof bakhil ah oo gacan adag oo dabcaala ha ka rajayn in uu wax ku siiyo waba bakhil bade muxuu ku siinayo isagii ba bakhil ah ha ka rajayn in uu wax ku siiyo ama deeqsinimaha ka filanin kama fi naari lid dhamani ma'u sida dabka iyo naarta qof haraadan aan biyo u siin karin yadiiba gubanaysa oo markay waxay gubto weydeeba iyadu iscuntay naartii marka meel gubanaysa sidee bay biyo u siinaysa qof haraadan ma dhici karto sooma qof isagii bakhayl ah sidee buu cid kale wax u siinaya waa wax aad iyo aad u adag wey waa arrin aad iyo adag isagii ba bakhayl ma had wax weydiisa ba deweeyo subhanallah la hawla wala quwwata illa billah waxa kale uu yiri imaam shaafici warizquka laysa yanqusuhu ta'anni walaysa yaziidu fi rizqi alcanaa arsaaqadaada kuma naaqusayso ukaad iyo dulqaad iyo inaad si sharaf leh ku raadsato arrintaa arsaaqadaadu kuma naaqusayso walaysa yaziidu fi rizqi alcanaa arsaaqaduna kuma korodho kuma siyaado inaad iswaasho oo maryaha tuurto oo aad meelaha martood wareer iyo qaylo ku raadsato soo maydaan arkay niminka dadka qaar ba arsaaqada markay raadsanayaan qaylay ku raadsadaan iyo cay iyo aflagaadi iyo xaaraan ayaa arsaaqadooda ku raadsadaan waxa good example ah tusaale aad u wanaagsan waxaa dadka ka qayliyay iminka balse social media u fiirso facebookyada imisa cabaadaya oo dharka tuuraya maxaa lagu raadinaya youtube-ka imisa cabaadayo qaylinaya maxaa lagu raadinaya arsaaqad haddaba cabaadka iyo qaylada iyo dharka la tuurayo arsaaqadooda u kordhin maayo waa habeenkii xalayay tagay arsaaqada ugu kordhaysaa ma jirto qofku wuxuu cunayaa un intii ilaahay uu qoray ama xalaal ha ku raadsado ama xaaraan ha ku raadsado isaga u taalla waayahay marka arrintaasna waa xikmad aad iyo aad u cajiiba وليس يزيد في الرزق العناء أرساقدة كما كرديس إسوالوال كو كرديميس هذا دو سكا دي دو سود دي چيسود سي حلالة كو راتتنا ناقص ما يسوي حي إلهي وكو قرية أرساقدة دي كاما ناقص يس وحك لو يولي ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء مروغو وارسا مجرد مروغو وارسا مجرد sidoo kale farxad waaraysana ma jirto adduunkan dhibaato ku haysata oo kugu dul waaraysana ma jirto daayimaysa barwaaqo weligeed aad iska haysanaysana ma jirto adduunku waa hadhka labadiisa gelin yawmun laka wa yawmun calayk maalinna adaale haysta maaragtay barwaaqadii iyo khayrkii iyo wanaagii maalinna qof kale u wareegaysa marka ha u malaynin in adduunyadu ay mar walba tahay mid daayimayso oo xaaladda iyo duruufta aad ku jirto mid daayimaysa ee waa mid mutaqayyiro isbedbedelaysa buu ku yidhi waxaa kale uu yidhi imaamu shaafici idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wa maaliku dunya sawaau haddaad leedahay qalbi qanaaco leh oo qalbigaagu uu ku qanacsan yahay waxa ilaahay siiyey ku qanacay haa adiga iyo kii adduunka milkiya isku mid baad ka tihidin xalka weliba adaaba baradheer adaaba ka wanaagsan adiga wixii ilaahay uu ku siiyad ku qanacday kan kale ee adduunyada haystaana maba qanacsanaba adduunkan adduun labaad buu ku raadsanayaa sidii rasuulku inoo sheegay insaanka haddii waadi ama tog dhan oo dahaba la siiyo tog labaad buu raadinayaa sow sax maaha taasi sadaqa rasuulullah rasuulku run buu sheegay sallallahu calayhi wasalam insaanku waa sidaa mar kasta oo hal milyan oo dollar haddaad hesho 7 million oo kalead raadinaysa insaanku waa sidaa adduunyadan oo dahab haddii la siiyo mid labaad buu raadinaya insaanka waxa buuxinaya calooshiisa unbuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ciiddoo lagu gufeeyo iyo carradaasoo dusha lagaga shubo waa marka uu dhintee la aasee dee lagu duugo xabaashiisa ciiddaasi markay afka ka gasho markaasuu dhargay insaanki inta kale soo maaha
adduunyada inta la joogo wuxuu rabaa in loo sii siyaadiyo loo sii kordhiyo. Marka haddaad qalbi qanaaco leh aad tahay, adiga iyo kuwa maalka adduunka haysta isku midun baa tidin, iyaga adaabana ka fiican oo ku qancayba wixii ilaahay uu ku siiyeyba. وَمَنْ نَزَلَتْ بِسَاحَتِهِ الْمَنَايَا فَلَا أَرْضٌ تَقِيهِ وَلَا سَمَاءُ. قَفْكَ أي دِمَشَدِي جَرِيدِ كُسُو حَادِرْتَي نُلْ إِيَعِرْ إِلَا لِنْ كَرَامَجُ. وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَلَكِنْ هَدَ أَرْلَدَ إِيَا نُلْكَ أَلَّ إِلَهِ وَوَاسَعُ وَبَلَّارِيَا لكن وحباتشرة إذا نزل القضاء ضاق الفضاء وحباتشرة قضاكي يعني قدركي مركو ساوي سودكو ضاق الفضاء dhulkii cidhiidhi buu noqonayaa, adduunkii oo dhan cidhiidhi bay kugu noqonaysaa. Waayo dee ajashu hadday timaado waxa weeye saacadna dib looma dhigo, saacadna looma horumarin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun, waxna looguma daro waxna lagama jiro ajashi ilaahay haddii ay timaado. Waxaa kaloo yidhi daci alayaama taqdiru kulla xiinin, maalmahan aad ku mashquulsan tahay ee aad leedahay talo maxaa dhici doona maxaa dhici doona, faraha ka qaad iyadu hashir qoosha ciddii ay doontee. Haye, famaa yugni lmowtu dawaau, dhimashadana daawo ma leh. Daawo kasta haddii qofku uu dhimanayo, daawo kasta ugu wanaagsan adduunka haddii lagu guro, dee dhimasho ama geeridu ma waxay leedahay daawo iyo cilaaj bay leedahay? Waa maya, wixii aan dhimasho ahayn dee daawo waa loo heli karaa, laakiin haddii ajashiisii qofkii ay timi ma daawo loo helaya? Waa maya wey. xikmadaha markaan ka faa'iidayna waxaa ka mid a cajaa'ibka kow waxaa ka mid a arsaaqadaadu haddaad qun yar u raadsato iyo asturaad ku raadsato iyo wanaagaad ku raadsato naaqusi mayso, haddaad iswaalwaal iyo kibir ku raadsatana kugu kordhi mayse kuumana siyaadayso. Waayo wax ilaahay uu kuu qoray arsaaqadu intaad caloosha hooyadaa ku jirtay ayaaba lagu qoray. Waayo waxaa kaloo aynu ka faa'iidayna cajaa'ibka qasiidada maaragtay imaam shaafici, waxaynu ka faa'iidaynaa musiibo kasta iyo dhibaato kastaaba in ay leedahay xilli ay gabagaboobayso. Dadka qaar baa iminka waxay ka cawdaan dhibaatadaasaa na haysataa, takoor baa na haystaa, waa nala yasaa, waa nala naaqusiyaa, waa nala dullaystaa. Wax daa'ima maaha waxaasi, wax daa'ima oo soconaysa weligeed yaabidkeed saa u soconaysaa ma jirto. Kaa maaragtay maanta leh anigaa lay takooray, anigaa la iyasay, aniga maaragtay lay daciifsado lay tamar yaraystay, waxaa dhici karaysa in beritoole isagana inuu ilaahay awoodda iyo qudradda intuu ilaahay siiyo, dabadeedna ilaahay u dhiibo. liyandura kayfa yacmaluun, marka ha eego alle oo markaa ilaahay subxaana wa tacaala ha fiiriyo sida bal iyaguna wax u gelayaan. Marka insaanku waa sidaasoo adduunyadan kulli iyo kulliba waa laysku cunayaa oo waxa weeyaan dulmi waa ka jiraa, laakiinse dulmigaasi mid raagaya oo weligii iyo abidkiid cid ku raagaya ma jirta, ee waa mid mutaqayir oo isbedelaya. yowmun laka wa yowmun calayka wey, maalinna aday kugu taallaa maalinna dadka kale ku taallaa wey. waxaan kale ka faa'iidaynaa xikmadihiisa cajaa'ibkee la yaabka leh, marka ceebahagu ay bataan war bal deeqsi ahowo wax la baxa, ama sadaqa bixi, ama shaxaad bixi, ama zaka bixi, bal markaad aragtay in ceebo badan ay yeelato iyo fadeexado ay kugu dhacaan wax la bax, taasaa wax kuu daboolaysa. Waa xikmadihii imaam shaafici raxmatullaahi calayhim. waxaa kaloo uu inoo sheegay murugada iyo farxaddu midna ma daayimto, barwaaqada iyo abaartu midna ma daayimo, labadaasina mid walba waa mid isbedelaya ayuu inoo sheegay. waa qasiidada cajaa'ibka ah ee la yaabka leh ee xikmadaha cajaa'ibka ay ku jiraan. inahaasaan kusoo koobaynaa insha allah. wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.